கேளம் சுவாகராய் மர்லவாகராய் waa waalidiin weli la tiraanyoonaya xasuustii 14-kii Oktoobar hooyo Xabiiba Cusmaan waxaa goob fadhi u ah bartii 4 sano ka hor ay ku weysay wiilkeedii Cimraan Ilyaas oo 15 jir ahaa waana halkii ay ku lahayd maqaaxi ay ku iibin jirtay shaah oo haatan dantay daruurtu ay ku soo koobtay inay isla halkaasii la fariisato tarmuush lagu keydiyay biyo qabow oo shilimaad ay reerkeeda kaga raadinayso Imran oo garab u ahaa hooyadiis Xabiibaha ayaa muuqiisa la waayay xilli uu ka yimid iskuulkii uu wax ka baranayay kuna sugnaa mehrada hooyadiis. Dacdadii 14-kii saameyntii ay nagu yeelatay saameyn weyn ay nagu yeelatay. Waayo haddaan wax haysan halkaan mu ku soo laaba lahayn. Ilmahaygan waayo kii ugu dambeeyay waa yaraankayga ay kan meesha galay. Asaga arday oo waayay imaad leh hooy bariis siiyo inay waayay imaaday. anigana bariiskan sii waa buxoy isuu dhahay walaashiisa siliga dan inuu aado rabay anigii baawurku waa ismoodni asaga gadaashee markaan hotel amiir gaarayn waaba dhacaybo qaraxiyaaba dhacay asaga meehiyo gale anigi dharkii dhanaa iga buubi horyaan usii ordi baa anigi ilaahay ammaan dhagaxay igu soo dimi dhagaxii wixii korkii iga fiifiiqmo iska sii ordi waxa aan arki male laftiisa ma arkin laamigu waa iskiimid anu calooshee isku xuntaan laami iska joogi maxaan samaynaa marka ilaahay ma wacroha inta hadda imid maba u soo laabanay jajabkii wixii oo dhan markii la qaaday oo dhulkii dhan la baneeyay imid aan waaba soo laabu waayay ilmiya afka ka bixi waayay lama joogta lamadii Cimraan aawe Cimraan aawe marka waxaan dhahay ninkaas waa tagi iska dhaafa jaaladan iga dambeysa oo ku asteesan 14-ka Oktoobar waxaa la dhisay sanad kadib markii halkan uu ka dhacay qarax xoog leh kaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo halkan ku sugnaa marka aad halkan marayso waxaa kuu soo sawirmaya qaraxii xooganaa ee halkan ka dhacay 4 sano ka hor kaasi oo ay ku halaagsameen dad aad u fara badan kadib markii gaari nooca xamuulka halkan uu ku qarxay waa mid ka mid ah xasuusihii ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar kaasi oo galabtay nolosha boqolaal Soomaaliya waxay ahayd xilli galab ah laguna jiray salaada casir kolkii gaari nooca xamuulka qaada oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho xilli goobtu ay aad u camrnayd 14-kii Oktoobar 2017-kii waqtigu waxa uu ahaa kala wareeg dad ayaa ka rawaxayay goobahooda ganacsi qaar ayaa ka yimid iskuulaadkooda iyo jaamacadahooda waxbarasho kuwa ayaa ku jiray ganacsigooda caadiga dhammaan intaasi oo idil waxa ay ku kulansanaayeen isgoyska Zoobe oo marin muhiim ah u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho waxaa iswaayay waalid iyo caruurtiisa caruur iyo waalidkooda qaar ayaa u bilaabatay nolosha agoonnimo iyo rajaynimo ma jirin cid kala saari kartay dadka qaraxu haleelay kuwa ayaa jirkooda gubtay kuwa ayaa gebi ahaanba xubnahooda jirkooda kala tegay kuwa ayaa googo'ay kuwa ayaa haatan xaalkoodu waxa uu yahay mid aan geeri waxba dhaamin waxa ugu badan ee goobta laga qaaday ayaa ahaa jawaano marooyin iyo baco lagu riday haraadiga hilbaha dadkii uu halakeeyay qaraxaasi Cabdulqaadir Maxamuud Cismaan waxa uu meherad ku lahaa isgoyska 14-ka Oktoobar ex-Zoobe isaga oo salaada casir ku jira ayaa qaraxu uu dhacay wiil uu dhalay oo da'adiisa uu inoogu sheegay da'ada 30 sano oo uu kaga tegay mihrada ayuu qaraxu la tegay raqdiisana dib dambe uma uusan arag waxaana qaraxaasi uu ku reebay xasuus aan ka harin oo noloshiisii saameysay markii meel aan ka baxnaa weyn
برضه ما الباب قال كله ماشي الباب كان كبحنا برضه دعوة أسوف فيني وحل فيني كلمني بركورة مرض من كي قلنا بك سواق راعي برلا هذا كراعي وين وين marka aad la sheekaysato dadkii goobjooga uu ahaa qaraxiiso beeh ilmada macishan karaan oo waxay go'anayaan asxaabtii walaaladii waalidiintii iyo ubadkii maalinimadii sabtida ahayd xilliguna uu ahaa casir kuna fuyay dhacdadii 14kii October oo si weyn ay kaga argagaxeen dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ee ka warheshay qaraxaasi waxa uu ahaa xasuuq wadareed lagu la kacay dad aan waxba galabsan inkastoo tira rasmi ah aan laga heenin waxyeelada qaraxaasi hadana waxa tirada ilaa haatan laga diiwaan geliyay lagu qiyaasaa ilaa 600 oo ruux muddo 4 sano ayaa laga jooga qaraxaasi xasuusta dadka Soomaaliyeedna wali kama uusan go'in wixii dhacay 14kii October oo lagu tilmaamo inay tahay maalin madow